أهل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون ولكن شقدنا أجوجي وشقد أيدي وان شعل هاي إن دينع دعوتي سلام دينتي سلام كأن كوضو دينع أنا أن كوضو شقد أيدي وأن كنا ولاده وحافظ القرآن عدكي سمعان كأخريه قول كأبيه مس القرآن ككريم ك وحاسين تعذير إنه يهاي شخص كرتي يها لذيق بدن وحوك شقيا شقاي دفي نادرته إن إذا نيردا دقي ساهي كدعان أما سكدي ردان قبشة شقدنا أكره وحاوي بيا شاها شرابكا يسندويجكا حليادا برقادي يقلبتيا إساقو أو سوقا كوريتشياه قفكا ستوكا دالبادان أوغاياه قرقيسا يقو تيسا شاقو تانيناه واشاكادا أحمد يوسف فارح أو أهويل دالنيرا أو كنو المقالة دا تكتشيغا أحمد واحد كسودواتها غورينتي MMTV وحنا غور بحيسا شاقادنا دهيسو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والله لو محسنتهي أولا المقاعي هو أحمد يوسف فارح shaqadan aan hayo waa shaqooyinka la qabto umbay kamid tahay marka waa shaqada delivery aha agabti baan sameynaya kadibna waan dadkii baan ugu geynaya xafiisyada iyo dukaamada iyo meheradaha iyo dadka laamida marayo kale ee ku socotada aha ayaan maxaan ku dhadeeyo u fudaydinaya waxaad nooga warbixisaa in ma jirtaa wax kugu kalifay oo aad isleedahay shaqadan delivery oo shaaha iyo sharaabka iyo sandwichka laftirkiisa aad suuqasa aad wareejiso ood u raadiso inlaga aad iibgeyso in laga iibsado aad raadiso wax kugu kalifay ood sheegi kartaa ma jiraa haa walaal uu jira waxay u kalifay horta qof walba shaqadu qabanayo waxba ku kalifa waxay u kalifayna waa baahi aan u qabo oo inaan shaqaysto ma aha maxaan ku dhahay wax si goona ay u kalifay laakiin maadaama aan u baahanahay inaan shaqaysto oon dhaqaale samaysto oon isku filaado markaasaan go'aansaday inaan shaqadan ka shaqeeyo shaqooyinkii kale maxaan ku dhahay sida inaan shaqaale noqdana kolley dabcan muddo waan raadiyay laakiin way isuurtagali weyday tanaba iga wacan baan isiin markaan imika bilaabay marka waxay u kalifay baahi aan u qabo inaan shaqaysto ayay u kaliftay waa tahay axmed ow badanka dhalinyaradeennu ma samaysa shaqa noocan oo kale ah inuu qofku weliba nin raga ah intuu sameeyo cuntadan oo kale suuqa wareejiyo caqabadaha kaala soo dirsintaad shaqada ku guda jirtay may jiraan way jiraan caqabada iga maxaan ku dhahay shaqadan maxaan ku dhahay iga yimid oo fara badan kolley caqabado badanna way iga yimaadaan dhiirigelin badanna way iga timaadaa marka alxamdulilah laakiin waan ku qanacsanahay inaan dhiirigelin iyo waxaan ku dhaliyay labadaba inaan kala kulmo dad badan oo dhaliyayla way jiraan dad badan oo maxaan ku dhahay taageerana way jiraan laakiin dadka intooda badan way taageeraan alxamdulilah qofka hata waxtay waxyiga ibsanin waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waan kaa ibsan lahaaye hadda maxaan ku dhahday diyaaromay laakiin insha allah mar baan kaa ibsanayaa marka dad badan baa itaageera dad badan baa igu dhiirigeliya dadku qayb ku taageerta iyo qayb maxaan ku dhahday ku dhaliysha labaduba waa la helayaa dad badan iyagoo dhaliilaan haddana waxaan kuwa ku ilaawayaa dhaliilaya kuwa maaragtay taageeray marka ugu horreysa waxaan ku bilaabay laba koob sharaaba ayaan shaqadaba ku bilaabay way socotay inaan sharaabka 10 koob gaarsiiyo 15 koob shaahi oo kale hadda falaastaasaan wadnaa falaastan oo 12 koob qaada iyo falaas kale ayaan haystaa mar baan labada falaasoodba buuxiyaa marka telefoonku laysoo dhoor qof isoo garaacaan oon ku xisaabtamaa dhoorka qof iyo maxaan ku dhahday wixii kale ilaahay ila kulmiyo sandwichka mar waxaan sameeyaa 10 xabo marna 15 mar 20 marka mar 5 baan sameeyaa mar 2 xab baan sameeyaa mar xabad baan sameeyaa hadba maxaan ku dhahday inta aan isleeyahay waqti waa haysataa waad ku iibin kartaa baan maxaan ku dhahay sameeyaa markii horeysay bilaabayay dadka intooda badan 2-3 qof ma ahaane way iga niyad jabiyeen inkastoo aan u joojin oo go'aankaygu ahaa inaan maxaan ku dhahday aan shaqaysto oo shaqadan aan ka shaqeeyo ayaan ugu talagalay inuu maxaan ku dhahay qof walba maxaan ku dhahday inaan wax nooc kasta kala kulmo inaan maxaan ku dhahday allahumma salli ala sayyidina maxamed waxaan soo sameeyay inaan la iibsan waayo in la iibsado in la iga yeelo in la igu diido marka saas weeyaan muhiimadda shaqadan iyo higsiga aan kale waxay tahay inaan maxaan ku dhahday shaqadan aan si ballaariyo dhalinyaradana sidaan horeba idinku sheegay walaalayaal shaqaysta aan shaqaysano shaqa sharaf leh maraba inaan maxaan ku dhahay shaqadan aan joojiyo waa shaqadaydii waan jecelahay inaan dhinac dacwadii islaam diinta islaamka aan ka wado dhinacna aan ka wado shaqadaydii oon ka noolaado
ayaan rajaynayaa. Waxaa kaloo na mahad celinayaa TV-ga MMTV oo hadda barnaamijka iga qabanaya. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaal aha, waa dad maxaan ku dhahay wada dhashay, hal keliya la wada maali jiray waagii hore. Imikana maxaan ku dhahay dee falaastaas hashi noo noqotee falaastaashaha ku jira aynu wada cabno. Marka saasaan odhan lahaa, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Iga qudhaydu waxaan ka mid ahay dadka maanta dhadhamiyey sharaabka uu Axmed sameeyey, hadda kadibna u noqon doona macmiilka joogtada. Sidoo kale waxaa xusid mudan Axmed inaanu ilaa hadda haysanin goob rasmiya ama kafteeriyaha oo loogu hagaago misena lagaga soo dalbado ama laga soo cuno cuntooyinka iyo shaaha iyo sharaabka uu sameeyo, balse uu hadba meesha ay u fududaato ku soo samaysto. Salaam adeerkiin. Salaam alaykum. Waxaan jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed. Ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican inay kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan, isku halayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato. Ina fiican inay kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan, isku halayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.